ninkan waa ninkii madaxweynaha ka codsaday soo maheen madaxweynaha ka codsaday soo maheen maxaad ka codsatay madaxweynaha ma laga dhisino waxaan sharaf noo ah inaan galabta xarig jirnay dugsiga sare ugu horeeyey ee ay yeelato xarunta barbaarinta caruurta booliiska soomaaliyeed waxaan filayaa arrin aad iyo aad taariikh u gelaysa weeyo maxaa wacay marka hore maxay ku bilaabatay xaruntan yaa soo bilaabay intee lala soo maray iyo taariikhdeeda horaan u haynay raggii gacanta ku hayay oo taliyaha ugu weynaa iyo inta kaloo ka hoseysa oo taliyaasha ahaa iyo taliyaha haatan gacanta ku hayo oo caligaab jenaraal caligaab ah waxaan filayaa iyo booliiska kaleeta ee saraakiisha ah dhammaan waxaan filayaa inaad ku taagnaydeen xadiiskii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam oo ahaa aniga iyo qofkii hal qof oo maxaa la yidhaahdaa agoon ah kafaalo qaado jannada saasaan ku noqonaynaa labadii safarood ayuu isku soo dhaweeyey saas baan ku noqonaynaa buu yidhi ajirkaas waxaan u malaya inuu idin socdo oo aad ka heli doontaan waxaan filayaa jenaraal caligaab meelo badan buu soo marmaray oo xoogaa buu soo marmarayo meeshii uu dambiga iskaga dhaqi lahaa inuu joogo markaan oo si fiican mataqaanaa uu jannada uga raadsan lahaa wuuna helayaa ilaah idinkiis caruurtaas uu barbaarinahayo oo kuwa haddaa hore uu noo sheegahay oo fasalka koowaad iyo labaad oo yar yar ahoo aan maxaa la yidhaahdaa weliba aan muxuu ahaa si fiican aan maxaa la yidhaahdaa ula qabsanin oo barbartooyada laga soo bilaabo ilaa maanta oo aan dugsi sare furayno intaas gacanta ku soo hayeen waxaan filayaa ajir weyn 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 bay gurubsanayaan ilaahay ajir haydinka siiyaan leeyahay jenaal caligaab adiga iyo taliyaha iyo taliyaasha kaleba intaa kadib afar qol baa halkan laga dhisay oo ay dhiseen taliyaha booliiska iyo taliyaha muxuu ahaa xarunta iyo saraakiisha la socotay oo garbihiisa ahayn taliya ku-xigeenadii iyo dhammaan saraakiisha isxilqaan ama iskaa wax u qabsay ku dhiseen waan filayaa marka haddii ilaahay ka dhigo fasalka afartaas fasal iyo labada muxuu ahaa labada qoloo kale oo midna maxaa la yidhaahdaa maamulka uu fadhiisanaya midna laabka uu ku sheegay inayna nagu filneen oo ardayda marba markiis dambeysa ay sii badan doonaan oo ay sii barbaari doonaan oo loo baahan doono muxuu ahaa in fasallo badan la helo ilaahay idinkiis waa laga bixi doonaa waxa lagu jiro waxaa loo bixi doonaa meel barwaaqo leh waa la badin doonaa muxuu ahaa taliya caligaabow adiga iyo taliyaashaada kaleto dugsi muxuu ahaa afartaa qol ma ahaan doonaan insha allahu tacaala aad baa loo badin doonaa dhallinyarada nadayararka ah ee soo barbaaraysa ee ubaxa ah ee hiigsanayso maxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa madaxda beri noqon doona haddii ilahay ka dhigo waxaan muxuu ahaa dowladda waxay u ballan qaadi doontaa insha allahu tacaala dan qaran in ay ka fiicnaadaan kuwa guryahooda kasoo toosahayo oo aabahooda iyo hooyadood kasoo toosahayo kasoo agtoosahayo oo u kalahayo oo saliidiiya loo marinayo subaxii shaatiga loo tootoosinahayo inaad ka fiicnaadaan baa iyo dowladda in ballan qaadi doontaa insha allahu tacaala taas ayada ah waxay helaan aa heli doontaan baa dowladda idin ballan qaadi doontaa waad ogtihiin waxay ku timid dugsiga dhexe marka la dhisaayo saan filahayo wiilki yaraa ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud dhegta afka u saari jiray inuu joogaan u malaynayaa kii waa fadhiyaa kii yaraa u dhihi jiray madaxweyne wax kaa codsan inaa dugsi noo dhisto dugsi sare noo dhisto madaxweynahana arrintaas ayada ah ballanqaadka u ballanqaaday waad arkaysaan baan u malaynayaa arrinta ugu horreysay ee muxuu ahaa noo fusho weeye iyo kuwo kaloo badanna wuu fulin doonaa asaga iyo xukuumadda dan qaran uu hogaaminahayo ra-iisul wasaare xamse iyo xukuumaddiisaba agoonta ama barbaarta ciidanka booliiska soomaaliyeed waxay noo noqonhayaan kow waxay noo noqonhayaan labo waxay noo noqonhayaan saddex insha allahu tacaala niyaddiinaad khayr u sheegaysaan ilaahay idinkiis taas marka macnaheedu muxuu yahay haddii aan xoogga saarno muxuu ahaa ardayda inaa barbaarta oo quruxda badan macnaheedu waxaa weeye askariga booliiska ah ee soomaaliyeed ee halganka ku jiro ee u socda furinta qaybteeda ugu horreysa ee dagaalamayo wuu dhiranhayaa muxuu ku dhiranhayaa haddaad dhimato ilmahaadii gacantaa lagu hayaa buu isleeyahay haddii uusan ilmihiisa ka fikirin oo dowlad ka kafaala qaadaysa uu helayo askarigu wuu dhiiranayaa insha allahu tacaala saasoo kale waxaan ugu baaqahayaa ciidamada xoogga dalka soomaaliyeedna iyaguna inay agoontoodii ay maxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa ama ciidamada qalbiga sida oo dhanba agoomahoodi inay dib u soo nooleeyaan waan hubaa xaruntii la foole ardaydii ka soo baxday ama barbaartii ka soo baxday waxay ka fiicnaayeen ama hadda markii la joogo ay ka fiican yihiin dadka ay la midka ahaayeen ama iskuullada gobollada kasoo dhiganahaya ama magaalo madaxba ka dhiganahaya waxaa ka qiimo badnaa oo ka garad sarreeyey oo ka adkaysi badnaa
حرمها نقول أرضي دي كسبت بارتي أبيك رساس نقول إنسان مستقبل كجبناه وفي عم بنقول إنسان مستقبل كويلش وفي عم بنقول إنسان مستقبل كسومري رجع وفي عم بنقول إنه إن شاء الله تعالى هو ما لحظة معايا لي هدي سراكيل تاي هي هدي محوها دقاتير تاي هي هدي محوها هي دول بولغش شقية تاي وحال بركو قل جري وحوي حرمها برباري تدك كسب برباري إلى إنك سألك ركواس نقول إنسان أنا والله إذا مرسيد إنه آدي آد بن مرلوات يمرسد حد وما العلة هي مسؤولين تحرر دعمت كويسي ومحوها جان على جاب وهو الرجال وحن كل ربعين أنا أدي أدوم هذا عليه تليها بولس كسمالي وما ربع أنا كشيء جاي وحقبت كيس مدد يريد أن لا شقينا إن محوها ولا شقينا هدر إيو مالي أن صوم مرة إيو مالها صار أرجني إيو هو راح لقى قبتي أد بن محوها يوم كوما علنا يا إن شاء الله وحن فيها يا وزاردة تكتنينا ساوك عندهم إن شاء الله تعالى.